guddiga imaamiyada iyo muwaadiniinta dalka ee loo yaqaan CIBK ayaa deeq raashin noocyadiisa kala duwan leh gaarsiiyay barakacayaasha ku dhibaataysan iskuulka hoose ee Young Muslim oo ku yaala wadada Lamu Road ee ku dhow wabiga Tana River. Deeqda raashinka ah ee barakacayaasha ay gudoomeen ayaa waxaa hormuud ka ahaa culimada waaweyn ee magaalada Tangaareysa, waxaana sidoo kale ku ehlinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga ismaamulkan Gaarisa Mr. Duncan Rono. Qaar ka mid ah culimada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in barakacayaasha ay saameysay fatahaadda webiga Tana River ay xaaladoodu liidato, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inta karaankooda ah taageerada dadka u baahan caawinaada. Dhanka kale, waxay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan gudaha iyo qurbaha inay ka qayb qaataan dadaalka uu wado guddiga imaamiyada iyo muwaadiniinta dalka ee CIBK faraca ismaamulkan Gaarisa. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyay caawiyaha gudoomiyaha amniga ismaamulkan Gaarisa Mr. Duncan Rono, wuxuuna ku tilmaamay mid ka tarjumaysa doorka mas-uuliyadeed ee guddiga imaamiyada iyo muwaadiniinta dalka ay ka taagan yihiin garab istaaga kumanaanka ruuxa ee ku barakacay fatahaadda webiga Tana River. Kwa majina naitwa Commissioner Duncan Rono, Assistant County Commissioner Sankure. Leo niko hapa kwa niaba ya County Commissioner Bwana Ramadhan Mwabutso, County Commissioner Gaarisa. Leo tumejumuika na Council of Imams and Preachers of Kenya, Gaarisa Branch. Hao ni wadhamini ambao wameiona vizuri kuweza kuwatembelea waathiriwa wa mafuriko upande wa Gaarisa. Leo tuko uwanja wa Young Muslim Primary School ambapo tuko na familia asilimia karibu 306 household who have been affected by the current floods being experienced due to overflooding of River Tana. Ni vizuri sana tumepata usaidizi kutoka Council of Imams and Preachers ambao wametuletea unga wa mahindi, wameleta unga wa chapati na maziwa. Hiyo ni rutuba mzuri sana ama inaitwa balanced diet kwa waathiriwa ambao kwa saizi wanapitia shida kubwa sana. Ni wakati wangu wa kusema shukrani sana za dhati kwa Council of Imams and Preachers of Kenya, asa Gaarisa Branch. Jina Sheikh Abdi Nasir Ali Abdi, chairman wa baraza la maimamu na wahubiri ya Gaarisa Branch ofisi yao. Leo tulifika hapa uwanja ya Primary Young Muslim tusaidie waathiriwa 306. Tumelete chakula, ugali, unga ngano, maziwa na pia ungo wingi mnaona hapa, na pia hata iko mchele, iko sukari, iko githeri, kila kitu iko naye kusaidia hao waathiriwa. Na tunaomba wahisani wa wote wakuja hapa wasaidie ila ambaye watu wa matereka Gaarisa mfuruko wa maji. Tunaomba wahisani wafadhili wa wote ambaye wako na uwezo wa kusaidia hawa pale popote wako. Tulisikia kama iko kambi 212. Sasa wasaidizi wa wahisani wote tunawaomba wasaidie waathiri wa hapa sana. Magacaygu waxa la yiraahdaa Mahmud Cali, waxaana ku magac dheeraa Shabeen. Aniga waxaan ahay ninka laga soo doortay Salaworth Tana River County. Meesha aan joogno maanta waxa la yiraahdaa Dheeri ama Nyang Muslim. Markay Nyang Muslim waxaa imaaday 306 qoys oo kasoo carartay biyihii. Marka 306 qoys waxaa wax siinahay maanta oo aad ugu mahadinaynaa Council of Imams, imaamada Gaarisa oo isu imaadeen oo daaciyaasha ah oo isu imaadeen ayaa maanta raashin noo keenay. Waxay keeneen boosho, waxay keeneen bur, waxay keeneen caana, waxay keeneen dhar, waxay keeneen alaabo fara badan xisaabi karna. Waa u mahad celinaya Ilaahay ka sokow aaday u mahadsan yihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي با مهدسن مانتا وحان قيبني راشين اسكو جرا بر يو بوشو يو سليد يو عانو يو سكر يو بريس يو طر وحو البله او مغالا دا قارس دادك مسلمين تا انكسو أروريني مركاس آلابتا ايان مانتا بحني صدح بقول يلح قيس ايان مانتا وحسيني كام كان سكول كيانغ مسلم لحديث اي دقينهين
walaalayaal waxa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay u soo gurmadaan dadkan waxaan hadda la sii wax yar waayo wa dhig joojin dadkana way baahan yihiin waxay ka soo barakeen guriyahoodi biyihiina wali meel adag bay marayaan xaaladuna waa adag tahay dadkan dad xogsata ah oo magaaladooda iskaga dhaxnool bay ahaayeen qaar kood caday bay soo guranayeen cadaygi xitaa biyihi ba soo galay meel ay ka soo guranayaan male meel ay u dhaqaaqayaan male saas taradeed waxa loo baahan yahay walaalayaal dadkaas in la gargaaro in ma aragtay wax badan la siiyo jazakumullahu khayran waxaan jecel lahay inaad ma aragtay u soo gurmataan ummada midda kale dawladdu waxay tiri iskuulada ha ka guuraan dadkan runtii dadkan meel ay u dhaqaaqaan malaha way rafaadsan yihiin waxay u baahan tahay waxa loo baahan yahay dawladdu inay meel fiican dejiso ama ay irteendhooyin u keento ama ay nidaam u sameyso ama ay amnigooda sugto taasaa loo baahan yahay laakiin iska guura way adag tahay qof orod ku yimid meeshan gurigiisina biyo buuxaan iyo xaaskiina uu meel walba mulaanjanayo biyihiina ay hadda u bidhaan muuqdaan meel u dhaqaaqaya male marka jazaakumullahu khayran dawladdana waxaan jecel lahay inay arrintaa qadariso dadweynahana inay u soo gurmadaan dadka nin walba ninka kale wuxuu ku dhaamo waxa weeye waxaan rabnaa inaad aada u dadaashaan maadaama dad muslimiina nahay dadkan soo barakacayna ay aada u rafaadsan yihiin in la dadaalaan loo baahan yahay hada wabilahi tawfiiq sala allahu cala nabiyina muxamed alihi waasxaabihi waatbaacihi man walaa ama bacd asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ikhwaana ilaah oo mahad iska leh subxaanahu wa tacaala maanta meeshan waxaa ka dhacday oon ku bixinay majlisu a'immatu wadducaad waxaan ku bixinay raashiin dadka walaalahay soo barakacay ee magaalada ku soo qaxay iyo kuwa gudaheeda ku dhex qaxaybo meeshan yaa muslimaan maanta waxaan ku bixinay raashiin raashiinkaasoon u qaybinay 306 qows raashiinka noocyihiisa kala gedisan si booshadda burka baris baa ku jira saliid baa ku jirta waxaa kaloo iyagana ku jiraan oo aada u fara badan marya dhar baa iyadana waxaa rasaysan waa dhar iyadana loogu talagalay dadkan muslimiinta ilaahay mahadii dadkii waxaan u keenay waa deeqeen si fiican bay u deeqeen si fiican oo qurux badan oo sharaf badanna waa u qaateen majliskana waa dadaalay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydinaynaa muslimiintana ilaahay faraj u furo dhibaatada ka soo bixiyo inta kelimada labaad waxaa weeye dadka muslimiinta ee codka annaga maqlayaan ama suurada arkaan muslimiinta saa u rafaasin magaalada gaaris adduunka meel ay joogaanba gudaha iyo dibadda waxay ahaadaan dad mas-uuliyiinna waxay ahaadaanbo dadka waxaan rabnaa insha allahu inay ummadda u gargaaraan ilaahoodana uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo qaxootinimada waxaa weeye waa wax un mar iska imaaday wax dadka ruux khaas ku e maaha marka waxaa weye mas-uuliyiintana waxaan leenaa insha allah way soo gurmadaan oo u gurmadaan dadka muslimiinta ah dadkana yaanan meesha la sii rarin oo dhibaato kale loo geysanina haddii iskuul la furaayo meel quman oo dadka amni ah hataa la geeyay amnigooda iyo nooloshooda intaasaan marka kuriga kusoo gaabinayo hada bilahi tawfiiq wa sala allahu calayhi wamaxamed waxaan ugu baaqaynaa dadkaad arkaysaan iyo sawirkaad arkaysaan waxa weeyaan runtii waa culays dhacay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray weeyaan baahi badan iyo dhibaato fara badan oo runtii u baahan in ummadda gurgumad iyo badbaado loo fidiyo meesha tiyaalla waxaan odhan lahayn markaa ninka socodka naga maqlaya waa 11 meelood hadda dadku meesha fadhiyaan gaaris gudaheeda meeshan aan hadda joogno 306 qoys weeyaan maanta wixii uun ilaahay u qadaraan siinay qoys kasta in aan leenahay maalmay ku filaanta ayaan siinay laakiin baahidu waa joogto waana welina ma dhowo waxaan odhan lahayn nin kastoo muslim oo kaga soo qayb qaadan karaa khayr iyo wanaag lacag raashin madaxda mudanayaasha shacabka kulli ahaan ha laga soo wada qayb qaato ugurmadka dadkaas badaadadku ay dhibaateeyeen allana idin barakeeyo waxaad baxsataan ilaah agtiisa allah idinka aqbalo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu